ehelada qoyska ugaas xasan ugaas rooble iyo duubka dhaqanka beesha xawaadle ayaa u gartay in duubka ugaaska xawaadle loo saaro ugaas yuusuf ugaas xasan ugaas rooble oo ah wiil u dhalay ugaas xasan ugaas rooble oo dhowaan ku geeriyooday magaalada caasimadda ah muqdisho qaar ka mid ah odayaasha xawaadle ayaa sheegay in ugaas yuusuf ugaas xasan loo imaamaday noqon doona ugaaska guud ee beesha xawaadle inta kale ugaaska naalameynay meeshaan hadda nala fadhiya ugaas yuusuf ugaas xasan ugaas rooble ugaas khaliif ugaas rooble waxaan leenahay ku soo dhowow arrin culays badan ayaa lagu dhiibay arrintaasoo u baahan xag dhaqankaaga baahan xag dhallinyaro kaaga baahan xag maamul kaaga baahan xag ummad kale kaaga baahan xagga deriska kaaga baahan soomaali weyn oo kaaga baahan waxaan rabnaa booskii allaha u naxariista ugaas khaliif ugaas rooble ugaaska ugaasyada ahay inaad booskii sii gaarta ayaan kaa rajaynaynaa la tashigeenna wada socodkeenna waxiska maqalkeenna isla ogaashadeenna intabana yuusuf aan ku soo dhowaynaynaa isagana intaasaan leh waxaan ognahay wax dal ka jiro daruufoho dhibka badanne codsina waana la siiya waxaan la reeri waasow wixii sideeda hayde ahaadaan ayaa meeshii sii jooga loo soo noqona annaga horta waxaan idiin sheegay reeri waasahaan inta tashana meel ma tigin xawaadlaan loo yeerahaan soo galnay haddana tanaan isugu noqonaynaa melihii iyo xawaadlaan ka mid nahay waxaan la ballama hal waa leeyahay oo waxaan leeyahay codsiga xawaadle waa taxgelayna isagaan ka dhalanay meeshii cidda loo noqonaho marjaca waxay noqonaysaa yuusuf xasan ugaas ugaaskuna waa calaamadaysan yahay dadka waa laga yaqaanaa qoom iyo dad dhan ee jamhuura meel isugu yimi inay maaragtay hogaanlaanayna noolaa karin geedkii weynaan harsanaynaa naga jabay ilaahay ha u naxariisto waa inaan marka intaan ka gaarayno geed kale habkan u sii noolaan lahayn waa inaan mataqaanaa waa inaan ku dhaqannaa inaanu midnimo xawaadle ka shaqayno waxaan isugu nimid madax iyo majaba oo wasiirku noogu sarreeyo arrin xawaadlaan isugu nimid arrin siyaasadeed isugu meelnaan imaan waxaa aan ka midaysannahay arrinkaasan isugu nimid inuu siduu noogu wanaagu noogu hirgalay asagana aan u gaarno heerkaan rabno inaan haddii ilaahay yidhaah ugaas yuusuf ugaas xasan ugaas rooble ayaa noqon doona caleemasaarkiisa kadib ugaaskii 21aad oo hogaaminayay hoggaanka dhaqanka ee beesha xawaadle maxmuud acad raadiyaha telefishinka city jawhar